Somaliland! Igumaa fil lahadku, Somaliland! Adan hoya. Waxaan maanta halkan u joognaa maalin taariikhi ah oo ummadda reer Somaliland meel kasta joogtaba caan ku ah. Maalinnimo maalin bay leedahay, waa maalinta lagu tilmaamo dhimbishii halganka ummadda reer Somaliland ee ay iskaga horeysay taliskii dalka ku qabsaday inqilaab 1969-kii. Kabacdi markay ummaddu dareentay cadaalad darro iyo caburin joogta, waxaan u malaynayaa halgankii halkaa ka bilaabmay maalinta dhagax tuurka ee ay ardaydii Somaliland gaar ahaan kuwii Hargeysa joogay iyadoo ay dabada ka riixayaan oo hogaaminayaan aqoon-yahanadii caanka ahaa ee loo xilxiray ee toogashada loogu xukumay ee ururkii UFO oo hadda rag badani halkan ka fadhiya. Taariikhda Somaliland goob kasta ay ka dhacdo iyo meel kastay ka dhacdo waa la wada leeyahay. Ummadda reer Somaliland waa laga yaabaa gobollada qaarkii in loo kala badsado siyaabo kala duwan halganka, laakiin macnaheedu waxa weeye in halgan kasta iyo horow socod kasta iyo wax kasta oo ummadda ku soo kordhiyay wax in ay wada yeelato oo ay noqoto sharaf ummadda reer Somaliland wadareeda. Haddii aan ka soo qaado halgankii daraawiishta ee Ingiriiska lagu xoreeyey, waxaa laga yaabaa in loo kala badnaa, laakiin waa sharaf iyo karaamo Ingiriiska lagaga hortagay oo ummadda reer Somaliland leedahay. Halgankii SNM waxaa laga yaabaa in loo kala badnaa, laakiin macnaheedu maaha waa hanti iyo halgan iyo nafur ummadda Somaliland soo gashay. Haddaynu u kacno dhisidii Somaliland, dadkii iyo ummaddii soo dhistay ee qaybta libaaxa ka soo qaadatay waa sharaf iyo halgan ummadda Somaliland ay wada leedahay. Waxaan rabnaa inaynu dareenno qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland in waxa uu mid sameeyey uu ka kale la leeyahay oo la wadaago, ee aan dhangaagaalaha la maqlin, dhangaagaalaha aan la maqlin. Waxaanu rabnaa inaynu noqonno ummad hore u socota. Halgankii ummadda reer Somaliland gashay ee SNM ee cadaalad darrada laga dagaalamay, haddii uusan rumoobin oo dalkani hore u socon oo aan la noqon ummad isku tiirsata oo wax istarta oo cadaalad ku wada noolaata oo wax wada leh oo isgaramsata, halganka qudhiisii iyo dadkii u dhintay intuba waxay noqonayaan kuwa aan ujeeddadii ay u fuliyeen halganka mid isor taagta ayay noqonaysa. Marka qaran ahaan iyo dad ahaan waxaynu rabnaa inaynu hore u socono, innagoo ka faa'iidaysanayna waayaha iyo waqtiga aynu soo maray iyo taariikhda aynu soo maray. Haddii shalay cadaalad darro jirtay, waa inaynu cadaaladda ilaalinaa. Haddii shalayto aynu bilaa maamul ahayn, waa inaynu aqbalaa maamulkii. Haddii shalay dictatorship joogay, waa inaynu sidaynu u aqbalay ilaa iyo 1991 inaynu qaab doorashaa oo xor iyo xalaal ah kula kala wareegno kuraasta qaranka inaynu aqbalno. Waxaan jeclaan lahaa ururadii cusbaa ee lagaga dhawaaqay halkan iyo xisbiyadii qarankuba inay joogaan maadaama ay maalin qaran ahayd. Waxaan leeyahay iyaguna maalmaha qaranka ah ka soo qayb galeen, ururadii dhow waan ku dhawaaqay inay tartamayaan iyo xisbiyadii qarankuba inay ka soo qayb galaan maalmaha qaranka way tahay. Waxaan idinkaga tegayaa guul. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!
noolaato Soomaaliland ha noolaato idinkuna noolaada dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland